caawa inaan idinkala soo qayb galo xafladan haddaan ogahay xaflad sidaan u ballaaran inaad qabanqaabin ka dhaano intaanoo dhan isu imaan kartaan marka la fiiriyo muddo 20 saac ka yar yaanu ogeyn inaan xafladan imaanayso marka xafladda si kasta ha noqotee inaan idinkala soo qayb galo waxa weeye waxa idin muujinaynaa qiimaha aad noo leedihiin laakiin qorshaha iyaga maadaama adna waqti fiican soo ogeysiinin ee la yiri caawa hal la yimaado idin kama harayna waa idin nimid karaama aan idin haynaan idin nimid oo qorshaha iyaga iyo waqtiga iyaga iyo wax walba waxaan ka jeclaan lahayn inaan goor hore nimaadno inaan dad badan keeno inaan maaragtay intaan xooggaana haddaan leenahay waa wax wanaagsan waa ka baxayaa taas waxaan halkan annaga u nimid annagoo in fact teamka ah dadka inta idinku cusub oo dhan ma aha annaga kaliya meel kasta ka yimaadeen waa inaan ka qayb gallo xafladda caleemasaarka waxaan ka helay azuumad madaxweynaha waxaan u nimid inaan ka qayb gallo marka aanu leenahay ka qaybgalka kaliya ma aha ujeedada aan halkan u nimid meeshaan waxaa yaala sida dhulalka Soomaaliyeed oo dhan aan qalbi iyo dareen iyo ugu hayno Puntland jiritaankeeda nabadeeda dimuqraadiyadeeda iyo horumarkeedaba qalbiga ayaanu ku haynaa markii xaaladdu adkaatay oo nabaddu ay ciriiriga gashay ayaanu rabnay inaanu nimaadno waad ogtihiin ugaaskii baa yimid waa ogtihiin tiim culus baa yimid waa ogtihiin shaqo badan baa la qabtay waxaas oo dhan oo hawlihi waxay ahayd waa dadka xafladda ka soo qaybgalaya kaliya ma aanan ahayn dadka Puntland dareenka gaarka u qaba inaanu nahay bay ahayd nasiib wanaag waa amaanaya dadkii waa amaanaya madaxdooda dagaal waa laga baaqsaday sidii loo baahnaa oo nabad ah ayay ku dhacday doorashadii waxaana guuleystay madaxweyne oo jooga oo caleemasaarkiisa loo jooga caawa waxaanu u nimid oo halkan u joognaa sida aan boardkiina ka arkay waa xaflad aynu ugu diyaar garoobayno annagana caleemasaarkaas annaguna aynu nala ku soo dhaweynayo waa idinka aqbalay soo dhaweyntii aad baad u mahadsantihiin waan dareenay inaan dad ku leenahay gabdhahan quruxda badan iyo ikhtiyaartan madaxda ah oo fadhida meesha iyo oo aan ku kulanay wadanka iyo marka la fiiriyo inta yadii dibadda ka timid in yar baa dibadda ka timid waa ku faraxsanahay ujeedaduna waxay ahayd runtii inaanu dareenka iyaga muujino maya marka nabadda marka xafladda kaliya aan ahayn marka arintu ay adag tahayna waxaanu u joognay inaanu nabadda raadinteeda dareenka iyaga ku muujino haddana dabaaldega inaanu ku muujino marka halkaas waxaad arkaysaa dadka kale inaanu kaga dhownahay kagana dareen dhownahay inaan idin dareensiiyo taa marka aan ka baxo waxaan ku faraxsanahay kulankan iyo tirada intaan la eg oo ka soo qayb gashay waxaan rabaa anagu waa idinka waaweynaa jiilkii idinka weynaa dadku waa isu soo dhiibaa waxa weeye wixii dadkii idinka horeeyay ay dalkan gobolkan dawlad goboleedkan ku lahaayeen yaa karaamadiina iyo idinkana wax aad ku lahaataan bay tahay inaad wax ku sii dartaanna waa tahay runtii waxa weeye gobolkani waa gobolada dawlad goboleedyada Soomaaliya oo nabadda iyo horumarkaba uu haysan dekaduu leeyahay wadooyin laami uu leeyahay wuxuu leeyahay jaamacaduu leeyahay airportu leeyahay bal dadka warsada oo dadka aad ka soo jeedaan ama dadka aad soo dhaweynaysaan maxay ku lahaayeen waxaas quruxda badan oo maanta lagu degan yahay dadkii idinku horeeyay idima gabin intaas oo dhan annagoo aanan ku faanayn waxbaan ku leenahay airportka dekadaha isbitaalada jaamacadaha wax la qaaday oo aanan wax ku darsan ma jiro waa inaad karaamadeedii heshaan waa inaad wakiilkeedii heshaan waa inaad wax ku dartaan dadka aad la nooshihiin oo Soomaaliyeed oo aan qiyaasahay sidaan quruxda badan haddaad u nooshihiin inaad karaamo ku haysataan annagana waad matalaysaan si wanaagsan ula noolaada ummadda aad la nooshihiin doorkiinu ha noqdo door waxtar ah ayuusan noqonin
qof dadka isaga dhex nool ama dhib kula dhex jira ama maaragtay micno la'aan u nool dadkii idinka horreeyay hadda markaan idin sheegay Puntland waxay ku dhisan tahay wax walba oo yimaado waxbaad ku lahaydeen idinka doorkiinii baa la gaaray dadkii idinka horreeyay idimaysan gabin idinkuna hana gabinina waxa weeye talada amniga horumarinta wax kasta oo aad wax ka samayn ka dhaan magac fiican inaad ummadan iyo dalkan ku lahaataan halkan Soomaaliya oo dhan baa ku nool waan arkay maalmahan sheekadeeda waa dhageystay Soomaali kuma kala maqnaa Soomaali nabadna waa ku heshay horumarna waa ka socdaa waana la dhayahay waxa la idinkaga baahan yahay hadda annagu ma joogno safar baan nahay waana ka tagaynaa dareenkan u nimid inaan muujinana waa muujin doonaa waxa la idinkaga baahan yahay wakiiladayadii waa idinka inaad muujisaan wakiilnimo lagu kalsoonaan karo oo horumar iyo nabad iyo dad la mahadiyo inaad noqotaan dadkii idinka horreeyay runtii taariikhdooda marka la fiiriyo dad la dhibsaday ma ahayn waa taqaanaa waa isla garanaysaan hadda caawa halkan inaan ka faano qorshuhu ma aha laakiinse inaan idin xusuusino inaan la idin gabin idinkuna hana gabinina warcad Soomaa taa hadday ka tagto waxa weeye waxaan jeclaan lahaa waqti intiinaan oo dhan hadday yihiin waliba gaar ahaan dhalinyarada gabdhaha iyo wiilashaba inaan waqti gaar ah la qaato si aan waaya aragnimadayda ula wadaago si aan ugu farxo oo xoogga intaan la eg inaan arriga ku leenahay aan arko marka hadda waxba idima qabsanayno oo short notice ka aadna siiseen waxba idinkuma ciqaabayne waa idinkala soo qayb galay ballamana waa qabsanaynaa inta aanu joogno degdeg baan u bixi doonaa